dowladihii hore oo ama siyaasadihii hore waxbaa laga bartay? Waxaa laga bartay dadkii horey u soo maray siyaasadda oo waxaan leeyay oo khaldaad badan galay inaysa dib u soo noqdo, taas waa laga bartay. Ma aragtay madaxweyne dib u soo noqday? Ma jiro. Taas waa la bartay. Soomaalidu hadday ku barato dib kuu soo celin mayso, taas waa loogyah. Waxaa hadda la bartay qof cusbin liyaa warmiya oo meeshaan aan kugu tijaabinin, taasna waa la bartay. Arrinta go-aanka ah waxaa weeye marka wareegga koowaad dhaco, inta harta washamsi inay ku qaado ragga hadda meesha haysta. Marka rajada madaxweynaha hadda fadhiya waqtigiisu dhammaaday aad bay u hooseysaa rajadiisu. Marka taladan siinayaan waxaa weeye lacag ha iska bixinin. Wallaahi talada aan siinahay waxaa weeye ma helaysid biidni illaah. Shacabkan waa tashtay, baarlamaankan waa tashtay, 4 sano oo kale ummaddan ma sugi karay, sabarna uma laha. Marka waxaan leenahay lacagta ha iska bixinin, bas ku tiirsanow inta loyaalka kuu ah, inta daacadda kuu ah eed soo xogxogatay meelahaas, intaas hadday kuu codayso nasiibka. Laakiin marnaba lacagta waa lagaa qaadani, waa la karsani, wallaahi baad nacod helay. Lacagta iska bixin.